waxay u malaysay dambi inay gashay dambi waa gashay laakiin dambi la isku dili karo ma uusan ahayn sidaa darteed anigana dambigaas oo kale ayaan galay laakiin aniga jacayl ayaan ahaayay qalbi ayaan jeclaaday weliba si daacad ayaan u jeclaaday aniga ma diidani qalad inaan galay weliba qalad weyn ayaan galay laakiinse qaladkaas keligay ma aanan gelin qof kale ayaa ila galay qofkaasoo ah qofka ila dhisi lahaa qaladka wuu ila galay sidaasay tahay qofka markuu diiday inuu qaado mas-uuliyadda aniga maxaan sameeyaa yaa garabkayga taagan aniga yaa gacan isiinaya ma waxaan sameeyaa wixii hadda riwaayadda ku arkayseen ma sidii gabadha haddoo kale ayaan inta sunca biisdilaa mise waan isdedelaa mise badda ayaan isku tuuraa dadweynow idinka waxaad doontiini dhaha sidaad doontiini caaya kuley caayadiina waxba uma arka aniga laakiinse waxaad ogaatiin mar walba inaan ahay hooyo laakiinse la ima guursan haddii saacaddaan la ii guursan lahaa idinkoo dhan agtiina qiimo ayaan ka lahaan lahaa waad i kookoonin laheedeen waxaad i dhihi laheed gabadheeda saasa samaynin uur ayaad leedahay tartiib u soco gabadheeda sidaan sameey sidaan ayaa kula fiican laakiin saa darto agtiina wax aan ka ahay male aniga gabar walba oo dunidan ku nool mustaqbalkeeda iyo aayaheeda waxa waaye ubaday dhashay inay aragto laakiinse aniga maba la inikaaxin meeshii liigi nikaaxi lahaa caay ayaad iigu badasheen dadweynahana waxay ii banaynayaan hal waddo oo keliya waddadaasoo ah inaan aniga ubadkayga aan iska soo rido cajirkayga ka mida miyaan gooya aniga yaa waay qofka cajirkiis ka mida gooynaayane waxaan la yaabanahay ilig bulasha oo la iska tuuraayo iyo cunugayga isku mid miyaa ka dhigtaan idinka aniga markaan isku dayo cunugayga inaan soo rido waan fikiri markii aan fikiri kadib waxaan maqlay cod aniga codkaas wuxuu leeyahay hooyo dhinacaan fiiriyey qof igama joogo haddana mar labaad ayaan maqlay hooyo haddana dhinacaan kale qof igama joogo kadib ayuu ila hadlay wuxuuna yidhi hooyo gudahaaga ayaan ka soo hadlayaa micnaha calooshaada cunugaygu wuxuu yidhi mataqaanaa hooyo wixii kuu qoran way kugu dhacayaan dunidan dusheeda intaad ku nooshahay wax walba ayaad arkaysaa wuxuu kaluu yidhi hooyo adduunkan sidiisaba waa adduun fiican wuxuuna u qalmaa in lagu noolaado noloshaduna way macaan tahay hooyo aniga waxaan rabaa inaan dhasho waxaan rabaa dunidan inaan arko inaan ku ciyaaro oon ku qaslo wuxuu yidhi waa ku baryaa hooyo ha idilin hooy aniga soo jirkaa ka mid iyo ha i soo ridin ayuu yidhi miyaan soo ridi karaa aniga cunugayga kadib aniga go'aan waxaan ku gaaray cunugayga inaan dhalo oon koriyo oon dunida dusheeda aan farxad kula noolaado waajibaadka hooynimana aan guto taas ayaan go'aan ku gaaray hadda idinka ayaan idin weydiinayaa aniga miyaan qaldanahay